maamulka Puntland ayaa faahfaahiyay halka ay marayso warshad oxygen oo ay sheegeen inay ka dalbadeen dalkaasi Shiina si loo xoojiyo helitaanka oxygen lagu sameeyo gudaha gobolada Puntland. Sheikh Fuad Maxamuud Haaji Nuur ayaa sheegay in meel fiican ay marayso keenitaanka gudaha Puntland warshadda oxygenka, waxaana uu intaasi ku daray in maalmo kadib la keeni doono haamihii oxygenka, kadibna ay xigi doonto warshaddii oo dhammaystiran. Bismillaah Raxmaan Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, thuma salaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo bisha Shawaal ay tahay saddex, bisha Mayna ay tahay 15/2021, waxaan rabaa halkan inaan ka warramo warbixin kooban oo ku saabsan warshaddii oxygenta oo aan China ka dalabnay. Aan markii aan dalabnay maalintii aan idinka soo warranay, warshaddii alxamdulillah rabbil caalamiin meel fiican bay maraysaa. Warshadda waxaa la testi garayn doonaa ama la tijaabin doonaa 7/12 bishan 12 maanta kabacdi ayaa la tijaabin doonaa, kabacdina waa la soo rarayaa. Waxaa kasoo horeynaya shanbari kabacdi soo rarmaya, waxaa shanbari kabacdi soo rarmayo kasoo horeynaya haamaha oxygenka oo 480 haamood ah oo ama cylindriska oo 40 litriska ah oo iyagu shanbari kabacdi insha allahu tacaala soo rarmaya oo hadda dhammaystirmay. Waxaan ayaantii idiin sheegnay in lacag ilaa $520,000 ay naga dhiman tahay, walow hadhow aan ka baqayna xataa inay nagu yaraato, laakiin 30,000 baan isaga deysano. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.